ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam ayaa isku diyaarinaya inuu dib ula soo laabto kalsoonidii kala dhaxaysay dowladda Soomaaliya ee burburtay tan iyo markii 8 Febraayo 2017 la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haile Mariam ayaa dib u soo celinta kalsoonida kaga faa'iideysan doona shirweynaha qaaska ah ee hoggaamiyaasha ururka IGAD oo maalinta Sabtida ay soo socota ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulankiisa koowaad la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada Nairobi kusii hormaray si muddo 2 maalin ah uu ula sii shiro madaxda Kenya oo casuumaad gaar ah u sameysay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, halka maalinta Sabtida ahna uu furmi doono shirka uu ururka goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam ayaa waxaa dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ka caawin doono madaxweynaha Kenya ee xilka kasii degaya oo quddiisa aan xiriir wanaagsan kala dhexeyn Soomaaliya balse doonaya inuu ka dhex shaqeeyo labada dal. Haile Mariam ayaa la kulanka madaxweynaha Farmaajo diiradda ku saari doona 2 qodob oo kala ah: 1. In la sii ambaqaado xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in dowladda Itoobiya la siiyo dhammaan tababarada ciidamada Soomaaliya iyadoo la wareegi doonto xarun lagu tababaro ciidamada oo dhowaan laga hirgeliyey duuleedka magaalada Baydhabo, isla markaana ciidamada duuniya tababarka lagala xiriiro Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay garwaaqsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku jiro qabweyni iyo nacayb Itoobiya, iyadoo taa ka duuleysa ay ku hanweyn tahay inay soo dhoweysato madaxweynaha si ay u sii ambaqaado ku takrifalka ku aadan siyaasadda Soomaaliya iyo carqaladaynta amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qudhiisa ka meermeeray in dowladdiisa ay buunbuunayso siyaasadda Itoobiya, inkastoo wadahadalkaasi uu qaadan doono mid dhoolo qusil ah.